السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقيمه يقايه بدن رمضان كريم دمانتين وربحنتان وميت سوماليزة دالك جرمل كدقن كو سعطو أو أقار أه سيدا آد لا سعطان صاحبي يال وحا بندو قفيفين يردل كان لغا سميي اسبوعي هوري مارك ما داما وحيا بقار لا اسكوف السحي سي اوسان عدول كا افافين وحا اول هوري اي حكومة دال كان سوجيسي ان ماس كذا افكا اي سنك لحرتو soo jeedintu markii la arkay inaysan dadka dhan ama intooda ugu badanba ku riixaynin xirashada maaskada ayay gadaal dambe goboladii dalka soo jeediyeen sidoo kale waajibiyeen in maaskada la xirto gaar ahaan goobaha qaar lagu xirto isbuucaan hadda oo maanta isniin ah bilaawdayna waxa dalkan dhan ka wada dhaqangelaya sharciga xirashada maaskada gobollo yar oo isbuucii hore isla sharcigan dhaqangeliyay way jiraan balse gobolladii dhinneed maanta oo isniin ah ayuu sharcigan hirgelayaa marka laga reebo gobolka Schleswig-Holstein oo uu maalinta arbacada ka hirgelayo sharcigan maadaama dalkan federaal yahay gobolladuna badanaa arrimaha qaar kala go'aamo iyo kala dhaqan yihiin waxaan halkan oga hadlayaa meelaha laga rabo inuu qofku maaskada ku qaato iyo gobolada lagu ganaaxayo qofka hadii uu sharcigaasi jabiyo iyo nooca maasko ee la iska rabo hadii aan gobolada si kala qaado gobolada Bayern iyo Baden-Württemberg oo labaduba koonfurta Jarmalka ku yaala waxay amreen in maanta oo isniin ah waxay ka bilaawdo maaskooyinka lagu qaato goobahan soo socda xarumaha ganacsiyada gaadiidka dadweynaha xarumaha basaska iyo tareenada laga raaco xarumaha tareenada laga raaco waxay si gaar ah uga wadaan meesha uu tareenka soo istaago oo ay dadka galaan sharciyaasi xataa wuxuu qabanayaa wixii caruur ah ee 6 sano jira iyo wixii ka weyn sharciyaasi qofkii ku xadgudbana waxaa sugaya ganaax lacageed ugu badnaan 5,000 oo euro gaari kara gobolka ama magaalada Berlin asigana wixii maanta ka bilaawdo maanta isniin ah oo ay taariikhdu tahay 27 bisha 4 waxaa waajib ah dadku inay basaska iyo tareemada dhexdooda maaskooyin ku qaataan Berlin waa gobolka kaliya oo aysan waajib ahayn dukaamada dhexdooda in maaska lagu qaato balse dadka waa loo soo jeediyay inay dukaamada maask ku dhex qaataan dadka uu qabanayo sharcigaas da' ahaan lama cayimin balse caruurta yaryar waa laga saaray dadka uu waajibkaasi qabanayo dhanka kale waxaa sharcigan aad u adkeeyay gobolada Brandenburg, Bremen, Hamburg, Hessen, Mecklenburg-Vorpommern, Niedersachsen kuwaasoo maanta wixii ka bilaawda maanta isniin ah sharciyeeyay inaanan qofna loo ogolaan inuu bas iyo tareen raaco amaba xarumaha ganacsiga galo haddii uusan maaskada afka iyo sanka lagu xirto wadan si gaar ah gobolka Hamburg sharcigan wuxuu ku daray in suuqyada sabtida iyo suuqyada Flohu Marketka iyo wixii lamid ah xataa uu sharcigan ka hirgalo maaska qaadashada caruurta wixii 6 sano iyo ka weyn jirana uu qabanayaa sharcigan gobolkaas gobolka Mecklenburg-Vorpommern wuxuu sharcigan qabanayaa wixii caruur ah ee da'da iskuulka gaaray iyo wixii ka weyn dhanka kale gobolka Mecklenburg-Vorpommern haddii aad maaska xiran weysid ku tasho 25 euro oo ganaax ah lacag gaari karto gobolka Nordrhein-Westfalen asigana wuxuu waajibiyay wixii maanta oo isniin ah oo 27 bisha 4 ka bilaawdo inay dadku maaskooyin ku qaataan xarumaha ganacsiga xarumaha caafimaadka xarumaha dadka farsamayaqaanada xarumaha u adeega bulshada iyo gaadiidka dadweynaha dhexdiisa haddii aysan dadku 1 meter iyo bar kala fogaan karin micnaha gobolkaasi waa waajib xirashada maaskada xarumahaasi aan kor ku soo xusay dhan balse waa haddii aysan dadku 1 meter iyo bar kala fogaan karin gobolkaasina wuxuu sharcigan ku waajibaa wixii caruur ah ee da'da iskuulka ka bilaawdo iyo wixii ka sareeya gobolada Rhineland-Pfalz iyo Saarland ayagana waxay sharciyeeyeen wixii maanta ka bilaawdo inaanan cidna loo ogolaan inay xarumaha ganacsiyada iyo gaadiidka dadweynaha gasho ama barraacdo haddii aysan maaska wadan labadaas gobolna wuxuu sharcigaasi ku waajibaa wixii caruur ah ee ka bilaawdo da'da 6 sano jir iyo ka weyn gobolka Sachsen oo ah gobolkii ugu horreeyay ee sharcigan isla isbuucii horeba isla isniintii hore dhaqangeliyay waxaa waajib ah dadku inay maaskooyin ku wataan xarumaha ganacsiga iyo gaadiidka dadweynaha dhexdiisa waxda ah oo cayiman sharcigaasi oo lagu xiray ma jiro caruurta yaryarse waa inay afka iyo sanka wax un ku dabooshaan haddii ay awoodaan taasina waa ikhtiyaarka waalidkooda sidaas ayuu gobolkaasna sheegay gobolka kale ee Sachsen-Anhalt asigana wuxuu sharcigan jideeyay isbuucii lasoo dhaafay wixii khamiistii hore ka bilaawdayba gobolkaasi
lama ogoleen inay tareen ama gaadiidka dadweynaha raacaan ama xarumaha ganacsiga galaan maaska la'aan wixii laba sano jir iyo ka weyn jira. Wixnaha laba sano iyo wixii ka weyn wixii jira looma ogoleen gobolkaas, haddana lama ogolo. Gobolka Turingen asigana sharcigan wuxuu hirgeliyey jimcadii hadda lasoo dhaafay wixii ka bilowday. Magaalada Jena oo gobolkaasi ku taalo ayaa ahayd magaaladii ugu horreysay ee dalkan Jarmalka ee sharciga maaska xirashada dhaqangelisa, balse si guud wixii jimcadan lasoo dhaafay ka bilowday gobolkaasi dhan wixii lix sano jir ka weyn waxaa waajib ku ah xirashada maaskada haddii ay rabaan gaadiidka dadweynaha inay raacaan amaba xarumaha ganacsiyada inay galaan. Noocyada maaskooyinka la xiranayo. Dadka intooga badan waxay wataan oo ay xiran yihiin maaskooyinka operashinada loogu talagalay oo ay dhakhaatiirtu xirtaan. Sidoo kale waa la ogol yahay maaskooyinka ay dadku tashaan iyo xataa go'shaal ah oo uu qofku afka ku duubto iyo sanka. Maaska xirashadaasina danta laga leeyahay waa in la yareeyo faafidda cudurka corona. Intaasi ayaan ku soo koobayaa. Waxaan rajaynayaa in Soomaalidu ay feejignaan doonto, sharcigana raaci doonto insha Allah. Caafimaad badan ayaan idin wada rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa Axmed Kadiye oo idin wada salaamayo. Ciao.